kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkaa nagala socotaan waa shabeel jannel iyo caasimadda jhannel oo aynu ku soo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka fallan haddii ay tahay markii ugu horraysay oo aad nagu soo birayso hilmaaman in sabskribeka aad nagu taageertid si muuqaanlo caynkan oaaduiisa badan aad halkan uga bogatidmaantaoo taariikhdu ay ku beegan tahay labada bishan aad ee november ee sanadkan aynu ku guda jirno waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeyey ee dagaa ruushkakrain waxaana ku horeynaya ciidamada ruushka oo saacadihii aynu soo dhaafnay san qof ku dilay qayba badan oo kamid wadankaasiukrain halka in ka badan todobaatan kalena ay markaas ku dhaawaceen weeraradii xooganaa oo ay ka geysteen qeyba badan oo ka mida inciidamada qalabka sida ee wadankaasi <muchas> ukraine gaar ahaan kuwa cirka ayaa iyagana sheegay in saacadihii aynu soo dhaafnay ay ka hortageen ilaa soddon iyo sagaal kamid ah toddobaatan iyo kowda diyaaradood ee noocan duuliyaha lahayn ee daroonska ee shaheedka iyo diyaarado kale oo drons ah oo aad u tira badan oo ciidamada ruushka ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah wadankaasi ukraine in ka badan sodon iyo shan diyaaradood oo nooca duulayaa lahayn ee dronska ayaa markaas la sheegay in burbur ber xoog le ay ka geysteen gobolada qaar ee wadankaasi krin melaug badan ee saacadhii aynusoo dhaafnay ciidamada ruushka diyaaradaha dronska ay la beegsadeen ee kasaaraha laga soo tabinayo waa kamid cimada kiyev sida wararkahaananu elno cdamrushka waasidookale gobolada qaar ee wadankas krain ay ku weerareen gantaalka rska eeaq yopo kamid ah gantaalada halista oo ciidamada ruushka ay sida joogtada ah wadankaasi ukraine ugu garaacayaan laba gantaal oo nooca s afar boqol e markaasi ah ee balisticada ayey ciidamada ruushka sidoo kale ku weerareen qeybo badan oo ka mid ah caasimada kiyev gaar ahaan xarun boolis oo halkaasi ku taallo waxaana halkaasi laga soo tabanaya khasaare xoog leh ciidamada ruushka ayaa duqeymihii iyo weeraradii xoogganaa ee saacadihii aynu soo dhaafnay ay ka geysteen caasimadda khaarkif la sheegay in ilaa labaatan dhisme oo dhowr daba ka koobnaa xarumaha markaasi ebiyaha iyo korontada looga qaybiya caasimadda khaarkif qaybo ka mid ah iyo sagaal iyo toban gawaari in emarkaasi lagu burburiyey ciidamada ruushka waxaa sidoo kale dhismo shan daba ka koobnaa waxa ay ku burburiyeen magaalada kopienski ee ka tirsan caasimada khankif halkaasi oo saddex qof oo laba ka mid a ay dumar ahaayeen ay ku dhaawacmeen sidauu markaas xaqiijiyey gabnahagobolkas olhubanof diyaarad daron ah ayaa sidoo kale markaas burbur xoog leh waxaay ka geysatay dhisme dhoor dabaka kooban oo ku yaala caasimada saami halkasoo ied qof mrdhawacmnidawrel qoasido alcdamda rushka waxaay ku dileen degaanada saka rk iyo a ekatirsan gobolka dneki ee bariga dalkaas ukrein و هو حقيقي قفلناها قبل كاستيفاد بلاشكن afar qof oo kale ayuu sidoo kale valaashian sheegay in ay ku dhaawacmeen weeraradaasi kuwaas oo laba ka mid ah xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato gobolka khason sidoo kale ciidamada ruushka n iyo tobandeegaan ayay la beegsadeen duqeymo iyo weeraro xoog leh oo gantaalo halis ah iyo diyaarado daroons ah ay markaas u adeegsadeen halkaasina todoba qof ayaa markaasi la xaqiijiyey in ay ku dhaawacmeen waa sida u xaqiijiyey gabanaha gobolkaasi alexandr brukodin dhanka kale ciidamada ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay caasimada kiyev ee waddankaasi ukraine waxa ay ku weerareen dhowr diyaaradood oo noocaan duuliyaha lahayn ee dronska waxaana lasoo tabanaya dhisme lix iyo toban dabakakoobna oo dab xoogan uu markaasi ka kacay iyo xarun dowladeed oo markaasi ku taala caasimada kiyev oo ciidamada ruushka ay beegsadeen islamarkaana dab xoogan uu ka kacay ilaa soddon diyaaradood oo noocaan duuliyaha lahayn ee dronska ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan waa sida ciidamada cirka ee wadankaasi ukraine ay sheegeena in saacadihii aynu soo dhaafnay lagu duqeeyey islamarkaana la beegsaday xaafadaha qaar ee caasimada kiyev waxaana jira diyaaradahan qaar ka mid ah oo markaas laga hortegey islamarkaana hawada lagu burburiyey balse waxaa jira qaar kale oo ka gudbay alabkadiaacidaewkaasi krain araxyo waaweyn oo ilaa shan saacadood markaasi qaatay ayaa laga maqlay qeybo badan oo ka mid ah caasimadda kiev iyo degaanada ku hareereysan waxaana jira dab xooggan oo ka kacay dhismahan ooe lix iyo tobanka daba ka kooban ee ku yaala adeganka sovientuski ee ka tirsan caasimadda kiyev sida wararka

solominsk neprofiski peceski iyo sidoo kale holosifki oo dhammaantoodba ka tirsan caasimada kiyev waxaana jira

lix qof ay markaasi ku dhaawacmeen waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in oktoobar oo keliya in ka badan laba kun

rinwaa sida uu maanta sheegay taliyaha guud ee ciidammada qalabka sida ee waddankaasi ukraine alexander sskey ciidamada ukraine ayaa sanadkan waxa ay wajahayaan caqabadihii ugu xooganaa iyagoona isku dayyo in ciidamada ruushka ay ka difaacaan qabsashada magaalooyin badan oo markaas hoos yimaada gobolada dhanka bari iyodhanka koonfureed eewadankaasukrain waan dagaal ugu xoogan haatukasocda casimada donesk sida wararkahaaa anu ku helano alkaas oo ciidamada ruushka guula waaweyn ayka gaarand الله <applause> يسعدك

iyo kuwa ruushka ciidamada ruushka waxaa sidoo kale dagaalka ugu xoogan ay ka wadaan magaalooyinka turesk khorakof iyo bogrovoski oo ka tirsan caasimada duneski waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in ciidamada ukrain haatan laga tiro badanayo hubka ay ku dagaalamayaan ciidamada ruushka inuu yahay hub aad u xoogan isla markaana ciidamada ukraine ay yan, qarkod, sarah, hugle, ka baxayaan meelaha qaarkood kadib khasaaro xoog leh oo markaas kasoo gaaraya weeraradaasi isbuucyadii aynu soo dhaafnay ciidamada militeriga ee dalkaasi ukraine waxa ay soo tabinayeen in ciidamada ruushka ay sii xoojiyeen duqeymaha weerarada iyo dagaalada tooska ah oo ay jien, wa rada, toska, ka wadaan gobolkarsva

iyagoona sidoo kale haatan ku sii saqiya magaaladan oo ka tirsan gobolka khaankif halkaasi oo dayaal xoog leh ou haatan ka socdo tani ayaa ku soo aadaysaa xili madaxweynaha waddankaasi ukraine voladimir zelenski habeenadii ugu dambeeyey hurda la-aan ay ku dhacday isagoona cabsi xoog leh ka qabo ciidamada kuuriyada waqooyi ee dagaalkan kusoo biiray kuwaasi oo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in gobolka kanska laga holgeliyey iyo bariga waddankaasi ukraine in kastoo ilaa xilligan aanan si rasmi markaas loo xaqiijin karin dhanka kale ciidamada ruuska ayaa waxaa haatan la tilmaamaya in ay qabsadeen degaano badan isbuucyadii aynu soo dhaafnay marka loo barbar dhigo tan iyo bilowga sannadkan aynu ku guda jirno eewargeyska ha plomberg ayaa markaasi qoray in a -a kadib dagaaladan aadka u xoogan oo ciidamada ruushka ay ka bilaabeen qaybo badan oo kamid -bar a barigii iyo koonfurta wadankaasi ukrain in ruushka ay ku guuleysteen in ay qabsadaan degaano badan oo bariga dalkaasi ukrain mar markaasi ka tirsan iamarkaan khasaaro xoog leh uu soo wajahay ciidamada ukreine ee halkaasi ka dagaalamayo ciidamada ruushka waxa ay markaasi qabsadeen dhul kun boqol iyo afartan iyo lix quare kilomiter ah oo ay markaasi qabsadeen tan iyo augosto lixdeedii ee sannadkan aynu ku guda jirno waana dhulkii ugu ballaarnaa oo ay markaasi qabsadeen muddo haatan laga joogo toddobo bilood sida wararka aynu markaasi ku helayno halkii sbuuc aynu soo dhaafnay ilaa laba boqol oo square kilomiter ah ayay ciidamada ruushka markaasi qabsadeen oo ay ka qabsadeen bariga dalkaasi ukrain sida wararka aynu markaasi ku helayno sarkaal sare oo markaasi e ka tirsan aqalka madaxtooyada e dowladda kiyev ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in khasaare xoog leh ay wajahayaan ciidamada eukraine waa sida uu markaas u xaqiijiya wargeyska the ploomberg waxaana uu sheegay in walaac badan ay ka qabaan in ciidamada ruushka ay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan bariga iyo koonfurta wadankaasi ukraine ciidamada sirdoonka ee dalkaasi estonia ee midowda yurub ayaa iyagana sheegay in moscow ay haatani gacanta ku dhigeen dhul boqol iyo conton square kilomiter ah oo ka tirsan gobolka duneski toddobadii maalmood ay o aynu soo dhaafnay ciidamada ruushka waxa sidoo kale ay qabsadeen casimada seladof sida cdamda irdooke datonia aseegeen inkastoo ilaa xiligan dowlada kiyev ay ka gaabsatay in wararkacynkaas aymarkaa xaiijiso wargeska the blombarg sidoo kale wuleeyaha ciidamada ruuska waxahatan diirada ay saarten roski iyo ro oo ah laba magaalo stratji ah oo hubka loo soo marsiiyey ciidamada militrg ee dalkaskraine wan وعطاين تاسي عيان او بيا وراركي او بيا بي الروشكي يوكرين وعاد كلاس عطين الشبالة شانل يا عاسمة دي شانل فلن هادي اي مركي ريسي وعاد ان سبسكرايب كا اعنا قد تاقر تيد سمو قان لو عين كان او ادو حيس بادن اعد هال كان او قبو قتيد او اللي هاي اسمغل دنبي او ادو حيس